السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم دا وضيال ملك السوء جوكتان كسو دوادا برنامج أن أغوطة لقلني بشا بركيسان رمضان أو أنيقو عبد الرساق بلقاس أن إذنك قسو تبينيو استوديها سومالي جانل إي مغالا دا لينك شابين إي دالكني سويدن إنتا أينان أغوطة قلين برنامج رمضان وبشا سقالات كالندر كا أما با سند كا مسلمين تا إيجريادا رمضان waxa uu ka yimid ereyga carabiga ah ee ramida ama arramad taasoo macnaheedu uu yahay kulayl ama qalayl waxana ka dhayn karnaa in qofka uu soomayo inta u dhaxeysa qorax soo baxa ilaa qorax dhaca isagoo ku joogayo haraad iyo gaajo hadaba barnaamijkan ayaan waxan si toos ah diirada aan ugu saari doonaa sida dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalkan Sweden gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Linköping ay ugu gudanayaan waajibaadka Ilaahay saaray ee faradka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba su'aalo dhowra ayaan weydiiyay. Su'aasha ugu horeysa ee aan weydiiyayna waxay ahayd: su'aasha koowaad, maxaad habeenkii xalay ahaa aad ku saxuuratay? Horta marka koowaad waxaan hambalyo iyo salaam diray dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Xalay aan waxaan ku saxuurtay canjeero maraq leh. عن شريس يوم كسرت. بسم الله الرحمن الرحيم حلا وحنا كسرتاي قمندين أيام كسرتاي يا عامة حلا وحنا كسرتاي أنت بس سؤال وهي استعمالها هرب كيو يبريز ك مدة لبعض حقا يرى وصل البحر هذا وحنا كدر قدر يو حلا عصا تو كدر سمع رياشين كيو وحاس أنت سك سرت حلا قدر هرب كسرت حقيقة غفو حيدة وحيس يوم بوكسرتا وحن كوس عرتانو وحن حسيا باش كيمست اللي يلا مركا كيمست الصغار بنكوس عرتانو بسم الله الرحمن الرحيم هلا وحن كوس عرتي باش اللي صرت بسم الله الرحمن الرحيم وحن كوس عرتي قمدي بنكوس عرتي هلا وحن كوس عرتي باستو باستا يانو يعني نحلي هلا وحن كوس عرتي سور يا عانا يا عنشر يا هلو بسم الله وعن قصة حورتي سرين وعن عارف قصة حورتي بريس يا هلو ما قصة حورتي وسؤال في عن وعن قصة حورتي دورت بلنا ما دام الكل شرنا إن شاء الله سرين بان قصة حورتي إن شاء الله سور يا عانا حالا وعن قصة حورتي سرين سرين قاسو عن قدر أي سليت زيتون سونكور يا عرضنا والله هرتني هو إنه حنقص حورتي صور يا عانو سيد الصومالي عذوه الحمد لله حالي وحنقص حورتي عند الصومالي وانقص حورتي قمدي وانقص حورتي أما وحيل صور حد يلا يقانو كله عشان حالي قص حورتي حالي وحنقص حورتي أدر إن أجا صور يو أنا يعني سودر سوي وقتي أنت سلاد لك الكور. سؤال شلبات. شيك هل وح أو أدوني ست إن تقص حد رمضان كان؟ وح أدوني إن تقص حا عبادة إيو هدي الله يراه ذو إن الله يدين بدافع إن الله يوجيستو ذكر جي قران كأخر شيء سبديو. وح سلاد الربا إن تقص حا إن حجيو صدق معلوم إن أرتي أنصار كحجيو. salaadana aan xajiyo ee rabbiga sidii uu loogu talagalay ee qaynu islaamka aan dambiyadeedu waa iska badan yihiin ilaahay dambiyadeeda ha dhaafo laakiin aan waxa la wixii dambi aan soo galnay oo faraha badnaa in ilaahay naga dhaafo oo aan tasbiixdiisa iyo adkaartiisa iyo wixii ku gudano baan ugu baan ku talagalay hadii ilaahay yiraahdo ilaahay dambiyadiisa uu nagu dhaafo arbaanka waxaan ku saxaa ده هو الشيء الذي كان مسلم كا لجوس رجعي إلى بالوالبا قبطان بشر هذا إلى الصعبة مركا تحس أيك صحيح عنه إن شاء الله وحن رجعنا يعني إن عبادة أن كوردستو إن رمضان كون يعني صلاة دام بتش أنت قفل بأكل يحس كل يحي هبدق أن مركا إن أنا جو حكلي أن دوني أن كسع حويين أن دنوب تيدي كتبت كانوا oo ilaahay dambi dhaaf figa dhigo qolada naarta lagu xoreynayo oo subxaanku iga yeelayagana ramadaanka ilaahay waxa ka rajaynaynaa wax badan inaan ka helo
waan ku tar waa tareenayna oo wadankan in badan baa hawl ka qabana mid kale waxa aan ku saxayo oo iigu faa'iido badan tafsiirka dhageysta oo waxbarasho baa ka helaa soonka Ramadaanka waxaan rabaa inaan ku saxo nafteeda inaan dareensiiyo sida cibaadada badan habeenkii taraawixda inaan cibaadada inaan badiyaan jecel insha Allah waan xusuusta rajada Ilaahay waxaan doonayaa inaan uga helo yani inaan isdhiibo miisaankayga oo kale maadaama saacado badan la soo maayay Ramadaanta waxaan doonayaa ku saxo inaan cibaadada badiyo inaan caafimaad aan ka qaado Ramadaanta kale caafimaad baa la helaa umtuna kale aan bahiilka ka dhacaya waad qurxaysanaysaa in waxyaabaha aan ku saxo iyo inaan cibaadada badiyo iyo in Ilaahay dadbiga ku dhaafo wadde intaba wallahi horta waxyaabo badan aan jiro oo qofka muslimka ku fikiro inuu Ramadaan ku saxo waxa ugu muhiimsan ee aniga sida ila taa waxa ila tahay qofka amalkiisa inuu wanaajiyo salaadiisa inuu wanaajiyo akhlaaqda wax walba ay ku soo wada aruuraysaa marka waxa ila tahay qofka akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo inay lambar uu noqonayso Ramadaan kan hadii ilaahay ma waxaan rabaa inaan saxo waxyaabo far badan iyo dambi badan si leegu dhaafo inaan in badan cibaadada Ilaahay ka qayb qaato aan waqti dhig geliyo waxaan ku saxi lahaa cibaado badan iyo inaan quraan akhristo maadaama ay tahay bishii quraanku uu soo degay oo bil cibaado ay tahay horta inaan Ilaahay dambi dhaafo weydiisto inaan muraad baan leeyahay Ilaahay muraadkayga ay fududeeyo waxaan jeclaan lahaa Ramadaanka in aan ku saxo dabeecadeeda dabcan waxaan jeclahay inaan noqdo maareeyte qof degan wax laga yaabo mararka qaar xogaa inaan yara kululahay hal waxaan ku saxo waxa weeye qofku waxa laga rabaa islaamnimadiisu qiyaam waxa laga rabaa inuu soontiisa ilaaliyo oo magaranaysaa qofku haduu muslim yahay tabisha waa bishii fursad lahayd inuu qiyaam iyo saaynba uu noqdo taasan ku saxay karaa su'aasha saddexaad maxaad u maleynaysaa inaan ramadaanka aan ka baran karno ramadaanka waxaan ka baran karaa waxyaabo badan sida qofku u noolaan karo asoo aniga hadda xaas iima joogo waxa qofku wuxuu ku noolaan karo waxaan ka baranaynaa sida qofku uu kaliya noolaan karo qofku oo adoo sooman afar samaysato adoo sooman aad wax alla wax hawla iyo wax shaqo dhan aad soo qabato ilaahayna waxa ka rajeynayaa inaan wax fiican ka helo ramadaankan waxaan ka baran karnaa kolay waxaan ka baran karnaa waxyaabo badan sida ilaahay caabudkiisa ka cabsi ilaahay ka cabsigiisa iyo inaan adoomanahay oo dad badan masaakiin ah u baahan iyo anaga aanu dareemi karno anaga sida ay ku sugan yihiin waxyaabo ka faa'iido karnaa ramadaanka waxyaabo badan baa laga baran karaa sidii horeba loo sheegay oo kale oo qofka gaajaysan dhibaatada uu leeyahay kale wax cunay uu haysan oo kale qofku inuu naftiisa xadidi karo kale deed mas'uuliyadda naftiisa uu qaadi karo waxa wala badan qof ka baran karaa soo cunada hayso ay friiskiisi ugu jirtay telescope-kiisi inaan cunayn oo ka soo maayay 20 saacadood iyo wax ka badan ayaa laga baran karaa wallahi waxa aynu ka baran karaa xayala badan alla ka cabsi qushuuc waa aragnimo yani ay tahay tixilli 20 saacadood qof bil aadan oo dee adkaysi xayalahaas dhamma laga garaas tusaale wanaagsan waa ramadaanka waana waqti muhiim ah oo qof walba muslimna sanadkii mar soo mara marka waa fursad qaali in laga faa'iideysto muhiim ah waxaanu ka baran karnaa in dadku soomo in sadaqada la bixiyo in dadka masaakiinta wax la siiyo waa waajib taasa laga baran karaa waxaan ka baran karnaa waxyaalo badan sida qofku mar inuu gaajaysan yahay gaajada sida loo barto anaga dhul shisheeye joogna sida magaranaysa dambiyada indhahayaga aanu u qarsoon lahayn sidii cibaado suuban loo sameysan lahaa sidii magaranaysa qofku uu u baran lahaa xilli badan baan soomaanay dhowr 20 saacadood baan soomaanahay sidii gaajadaas iyo waxaas aanu ugu adkaysan lahayn baan magaranaysaa yaan ka baran karnaa Ramadaanka waxaan ka baran karnaa wanaagaan ka baran karnaa sida maaragta in caafimaad caafimaadku ku jiro in cibaadada maaragta loo soo dhawaanayo in aan sidoo kale to xumaanta ay naga suulinaysaa ayaan ka baran karnaa
sideedaba Ramadaanku waxa weeye cibaado kamid ah shanta rukni ee Islaamka. Marka Ramadaanku waxaan ka baranaynaa marka ugu horeysa ugu dhawaana Ilaahay oo ay tahay cibaado kamid ah cibaadadka Raxmaanku waa doomadiisa khasab kaga yeelo ku adoonsade. Marka waxaan ka baranaynaa in nafta aad ku sabarsiiso dacwada iyo taqwada Ilaahay. Adeeb rabaato waxa laga baran karaa de kolay hore waa loo soo dhigtay diinta muslimka laakiin se waxa lagu baran karaa on kolay baan maanayaa erbool oo wadan ka duwan da in joogno de Soomaaliya aanba wadmada kale de kolay waxa maanayaa iska qadoodi aanba qof inuu cimri waqti dheer oo Soomaan karo oo nafti ay Soomaan karto waxaan ka baran karaa in ku dhaqanka Islaamka yaani tiir kamida weeyso in soonku dadkani waxay ku saacidaa sida dhaqanka Islaamka uu qabo sida Islaamnimadu qabto Ramadaanka waxaan ka baran karnaa Ramadaanku marka hore waa rukuniyada cibaadada ah ee Ilaahay ku adoonsaday addoommadiisa ama ummadiisa marka waxaan ka baran karnaa caafimaad iyo dambi dhaaf iyo waxyaaba fara badan oo khayraad oo Ramadaanta ku jira aynu ka baran karno wallaahi waxyaaba badan waxaa laga baran karaa cibaadaadka qofka maxaa la yiraahdaa maadaama ay siyaadiinta kugu waaweyn ay xiran yihiin qofka bini'aadamka oo muslimka ah wuxuu jaanis u helayaa cibaadadiisa in waqti u helo wuxuu jaanis u helayaa maxaa la yiraahdaa salaadii waqtigeedii iyo sunna saa'ida iyo cibaadaad saa'ida quraan akhri saa'ida qofka waxyaaba badan ku faa'iidi karaa Ramadaanka waxaan ka baran karaa waxyaaba fara badan waa mar horta dad aanu hoggaansamay ayaa noqonaynaa markaan soono oo waajib gutay taasu marka waxaan kaloo ka baranaynaa dadkan in cibaadadu uu ka mid yahay Ramadaanku in dadku haddana isku naxariisto oo dadku ay gaajo dareemaan gaajada markuu dareemana uu u naxariisto kii aan haysanayay dadka gaajada lagu sheegayo kaleeto uu u naxariisto inuu oomo oo uu dad meelaha biyo la'aanta laga sheegayo u naxariisto waxyaaba iyo waxyaab kale fara badan baan ka baranaynaa in adkaysi baan ka qaadanaynaa in la adkaysan karo qofku uusan noqon caws iyo biyo ku jirun oo uu maartay dadaal karo ayaa laga baranayaa Ramadaanka waxaan ka baran karnaa rajada Ilaahay iyo Alla ku xirnaanta iyo sida diintaba Ilaahay noogu sheegay in Ramadaanka uu macnaha toban koro ay raxmo maqfira raxmo iyo dambi dhaaf Ramadaanka waxaan ka baran karnaa waxyaaba fara badan baan ka baran karnaa waa bishii barakeysnayd waa bishii Ramadaanka 12ka bilood waa bil ka gooni ah ka khayraad badan waa bishii quraanka Ilaahay soo dejiyay waa bil cibaado soomaan tahay 20 saacad soomaan tahay aad salaad badan tukanaysid aad salaadada waxyaaba fara badan nacam khayrki Ilaahay oo dhan sharki wixii aad soo martay dambiyada hadda soo gasho kale waxyaaba Ilaahay weydiinaysa inuu Ilaahay kaga dambi dhaafo bisha Ramadaanna bilashaasi kaga barakeysan tahay bilaha kare su'aasha afraad maxaad nafta ku qancisaa markaad gaajooto ama haraado wallahi horta runtii anigu shakhsiyan cabdi raxmaan ahaan maba dareen alxamdulilaahi rabbil caalamiin ama waliba shaqeeya laakiinse dee waxaa laga soomayay waa iimaanka oo ilaahay dartii inaad u soomaan tahay unbaad dareemaysaa ama macsiha noqoto ama gaajo noqoto ama haraada noqoto wallaahi waxaan ku qanciyaa xilliga bisha ramadaanka waxaan ku qanciyaa in aan raadsanayo rajaynayo weliba waqti dheer baan soonaa 20 saac baan soonaa inaan ajirkay uu isii badanayo markastoon dareemo gaajada inay miisaan isii kordhayaan dareema anigu aan isku qanciyaa wallaahi nafteeda waxaan ku yiraahdaa horta kolay naf iyo shaydaan waa isku xiriiraan dabcan sidaad ogtahay waxaan yiraahdaa maaragtay maanta iyo biri kala badan xaqiiqatan waa waxaan nafteyda u sheegaa inaan gudanayo waajib ka mid ah waajibaadka subxaana watacaala ilaahay uu farad iga yeelay marka aad baan ugu farxaa markaan gaajoodo waanu fiicnahay ilaahay dartiis anigoo dee wadamada yurub joogo weliba sida wadankii oo kale ama wadamada muslimiinta waqtigay sooman yihiin dhabalkeed sooman baan oran karaa marka aad baan ugu farxaa inaan waajib ilaahay gudanayo runtii waxaan ku qanciyaa waa waajib horta bisha Ramadaan waana waxay ka mid tahay shanta tiir ee faralka ka mid tahay taa iyadoo ah aan ognahay
haddana inaad caafimaad aad ka caafimaad inaad dareemaysid maadaama aad 20 saacadood soo madaxba cunin waxyaabo aanad cunin way ka fiican tahay nacam bilaha kale ka wanaagsan tahay caafimaad iyo wax ka samad ka helaysaa wallahi naftayda waxaan ku qanciyaa in ma aragta in wanaag oo ii dabeynayo insha Allah hadii Ilaahay yiraado aan khayrku waa dabeyahan hiigsanayo inaan janna Ilaahay aan hiigsanayo wallahi teeriyo inta qaan gaari waan soomayay naftayda inta badan waxay iska daraasan tahay mar hadii soo yimaad inaysan afureynin marka wax badan imaba weydiisay oo laakiin marka siraada gaaja yaa kuwaas waxa u sheegaa in Ilaahay agtiisa wax badan khayr ay ka helays waan u sheegaa waxaan u sheegaa inaan cibaado Ilaahay gudanayo aan ay hawl Ilaahay ku jirto oo ay gudanayso waajib kamida waajibaadka Ilaahay wallahi dii alxamdulillaah waa wax ramadaan oo wax yar waa waqti gaaban weeyaan kowa toban bilood baa ayaa ilo baneeyay inaan wax cunno bisha wax yar weeyaan marka alxamdulillaah rabbi caalamiin marka gaajootaba waa waqti ka bacdu waad furaysaa runtii waxa uma sheego sababta waxay ogtahay inaan cidna waxba siinayn markaan gaaji haraad dareemo naftida waxaan ku iraadaa inay Ilaahay agtiisa wax ka badan ii jiraan waxa dhibka aan markaa dareemay Ilaahay agtiisa aan wax badan ka rajaynaa insha Allah dib u dhaaf badan cabsida ilaahay baa ka weyn baan ku idhaahdaa naftayda naf yahay gaajadan waxa maahae alla ka cabsiga iyo xasanaadka aad ka helayso ayaa ka weyn waxaan nafteeda u sheegaa in bil laigu leeyahay ay tahay oo aan ku qasbanahay inaan soomo oo insha allah uu khayrkeedan ilaahay nasiin doono wallaahi waxaan u duceeyaa dadka muslimiinta u baahan dunida sida khaasatan dadkeena soomaaliyeed ee ku baahan dhulkeena qofka markuu baahdo ayuu dareemi karaa qofka kale baahidiisa nafteeda waxaan ku qancayaa ilaahow soonkan barakaysan na waafaji ajarkiisa iyo barakadiisa nafteeda waxyaalo badan ma ku yiraahdo qalbigayga ku jiro aysan isweydiinba intaan soo maray gaajo isma weydiisa sababta waxaan ogahay rugni faral ah waa ilaahay ugu faral yeelay inaan gudanahayo baan yaan maganaysaa yaan ay ogtahay nafteeda isma weydiisa cunno iyo gaajamin su'aasha shanaad maxaad ka rajaynaysaa ramadaankan waxaan ka helnaa dambidhaaf badan farxad bashbashi barwaaqo inuu ilaahay cimrigii noo dheereeyo inuu ilaahay dambigii dhaafo inaan xasanaad iyo khayr badan waxyaabo badan ka helno ayaan ka rajaynayaa bisha ramadaan waxaan ka rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad qab ilaahay uu sii siyaadiyo sanadka sanadkiisa aan ku gaadho barbaray taamid la mid ah ramadaanka waxaan ka rajaynayaa in ilaahay naga aqbalo aniga iyo ummadda islaamka oo dhan ilaahay inuu ka aqbalo oo kuwii loo dambi dhaafo kuwii raxmadiisa iyo dambi dhaafkiisaba helo haddana laga xoreeyo naarta qoortooda laga xoreeyo in ilaahay naga dhigo naga yeelo oon ku guuleysano bisha ramadaan baan ka rajaynayaa wallaahi waxaan ka rajaynayaa inuu ilaahay nagu daro kuwii naarta lagu xoreeyey waxaan ka rajaynayaa in ilaahay fadiilada iyo waxa uu xambaarsan yahay kuwii kala hara in ilaahay naga dhigaan rabnaa waxaan ku rajaynayaa naxariis iyo dambi dhaaf ilaahay ka rajaynayaa waxaan rajaynayaa inuu si fudud noogu dhammaado insha allah oo aan noqono kuwii khayrkeeda hela oo si fiican u ciida insha allah waxaan ka rajaynayaa ilaahay kuwii naarta ka xoreeya inay iga yeelo khayr baan ka rajaynayaa ramadaanka ilaahay uu naga aqbalaan ka rajaynayna si qurux badan uu noogu dhammaado waxaan ka rajaynayaa in ilaahay ii dambi dhaafo oo kuwii naartiisa ka xoreeya oo aan ka mid noqdo insha allah nimcaan ka rajaynayaa alxamdulillahi rabbi nimcaan ka rajaynayaa iyo in ilaahay naga aqbalo dhammaanba ummadda muslimka meel ay joogaanba ayaan ka rajaynayaa insha allah biidnillahi kariim waxaan ka rajaynayaa inuu khayr ilaahay noogu dhammeeyo iyo wanaag iyo bashaare iyo bashbash iyo caafimaad dambi dhaaf iyo maqfur ilaahay inuu nasiiyo islaamka oo dhan ilaahay uu ugu gargaaro qof walba muraadkiisa ilaahay ugu sakhro baan aad uga rajaynayaa ilaahay inuu cafiyo caafimaad ugu gaarsiiyo waxaan ka rajaynayaa wanaag bashbash iyo barwaaqo inuu noogu dhammaado ilaahay maaragtay dambi dhaaf maaragtay inuu siiyo ramadaanka waxaan ka rajaynayaa dambi dhaaf inuu ilaahay dambigeen dhaafo ilaahay inuu naxariiso jannadii firdaws ilaahay noogu bashaare waa hagaag daawadayaal intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee ramadaan oo anigoo cabdirasaaq bulqaasa aan idinkaga soo tabinayay istuudiyaha somali journal ee magaalada linkshopping ee dalkani sweden inta aan barnaamijkan oo kale aynu ku kulmi doono waa anigoo cabdirasaaq bulqaasa oo barnaamijkan idiin soo saaray idinlana socodsiinayay
iyo Saciid Fadhaayo dhinaca qorxinta barnaamijka qayb weyn ka qaatay oo idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.